xisbiga kulmiye ayaa magaalada Hargeysa waxa ahaa uu xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey ururka dhalinyarada ee horseed oo ku soo biiray xisbigaasi. Wariyaha ayaga Ciidiruus Cabdullaahi Beershiya ayaa Hargeysa ka soo warramay. Munaasabadan xisbiga kulmiye ku qaabilay dhalinyaradani ku midowday ururka horseed oo cududooda taageero ku biiriya ayaa ka qabsoontay hoteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa, waxaana madasha ka soo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taageerayaal dhalinyaro iyo badiba hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga kulmiye. Ugu horreyn waxa madasha ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ururka horseed, iyagoona sharaxay sababta ay ugu soo door bideen xisbigani kulmiye. Dabada horseed waxaa ku dhawoobay aqoonyahanno saddexda heer ee cilmigiisu ku jira degree, masters degree iyo PhD. Waxay dabada ka koobantay 650 xirfadood, waxay leedahay 4 waaxood oo qurbaha. Waxaa laga shaqeeyaa garabka dabada horseed ee Germany, garabka dabada horseed ee Sweden, garabka dabada horseed ee Ingiriiska iyo garabka dabada horseed ee Canada oo iyaguna hadda online inoogu jira. Waa intaas runtii raaca. Dabada waxay ka koobantay 650 xubnood. Golaha guud ee dabada hogaamiya waa 40 xubnood. Waxaan leenahay 13 xubnood oo guddida fulinta ah. Xagga xisbiyada markay noqotana waxaan u shaqaynaa sida xisbiyada qaranka. Inaan maanta laga jiraado cududeedii iyo taageeradeedii iyo aqoonteediiba aan ugu hiilino xisbiga kulmiye iyo cabsideeda. Haddii aanu nahay maanta dabada hoose ama aanu nahay dhalinyarada gobolka loo yaqaano Bareedice, intiisa badan waxaanu maanta door moodaynaa in aanu madaxweyne u doorano madaxweyne gobolka Bareedice ka soo jeeda. Taasi oo ah mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Maalin Khamiisa oo aynu joogno xafladii taageerada mukale ay ugu muujinaysay talada horseed xisbiga talada dalka haya, uguna tunka waaweyn xisbiyada la rajaynayo inay mar labaadna ku soo noqdaan talaguudiga dhogornay qodobkaan dhaqan uma laha. Qodobka labaad aanay horseed dhaqanka u lahayn waxa weeye waa dad shaqeeya oo aan adduun iyo halkaa shilin u raaciya dhadhamo aan lahayn weeye. Geestooda qaar ka mid a hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga kulmiye ayaa si weyn ugu soo dhoweeyay xisbigaasi dhalinyaradani, iyagoona faahfaahiyey doorka dhalinyaradu ku leeyihiin siyaasadda guud ee xisbiga kulmiye. Madasha horseed oon leeyahay ku soo dhowaada xisbigiinnii xisbiga kulmiye ku soo dhowaadaan leh saaraynaya waxaan diyaariyay xilliga wasaaradda dhalinyaradii iyo ciyaaraha mas-uulka ka ahay sida ay u shaqayn doonto, waayo cududa dal ku faano ama dal ku faanaan waa dhalinyarada. Dowladda waa dowladda isku badda oo ay nabi sahaysay baarida dhalinyarada waxaa laga kuwada hawshii taaleg rigi kuwira oo maanta xafladani inta xaflad siyaasadeeda dhigayo wakiil uga hadlay waxa xafladani ay muujinaysaa in dhalinyaradii faraha badan leh ee maanta cududooda ku soo deerisay xisbiga kulmiye sababta keentay ay tahay mabda ay ku qaateen xisbiga iyo aragtida guddoomiyaha xisbiga murashaxana ah dowlada Muuse Biixi Cabdi. Ama dhalinyarada ku soo gurta xisbiga kulmiye waa kuwii ugu mudnaa ee u horeysta, waana sheegay taaday ee maanta isa biyoiya hawaysan digriisita ee ku soo biiray weli kulmiye kuway soo biiray dowlad aqoonyahanno dhalinyaro saasoo ku soo biiray. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u soo dhaweynayaa wadahadalladii horena aan isku aragnay dalada horseed oo warbixintoodii halka guddoomiyuhu uu si wanaagsan oo faahfaahsan uga jeediyey annagana. Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweyne oo madasha gunaanadkii ka hadlay, ayaa waxuu dhankiisa soo dhoweeyey dhalinyaradani isaguna geesta kale jawaabada ka bixiyey hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. hal qur un bay wax ku dalbanaya
dadka isugu imaanaya shir waa ina jirtaa waxa isoo galaya iyo waxaan isu wadaa dadka isugu imaanaya shir laba kisaha laba ardaaday qaar isku qabsaa wada waqti qaar kana leeyahay la ku qabay laakiin haddii la isugu imaado shir aa waxba isoo galaya waxaan isu diiday soo wada fiqay gelinaysa kuwa horaan taqray oo loo aragnay isuga dhowi isku hadafanyihi meel kamoo ku weyno waxaanada qudubay noo qura uu kuki cabdilaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa.